الرحمن الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما توحى أنه صحف الدوير ني إن آن حسب وضني أهان وها ورادة كسو أسموناتي در الويني موقف كي حسب لين آن مكرن رهنو وحي طلاع إن نقلق دبنا آن خنتي كقيس إنه أيان ما تهيدو كوير ني marka aan colaadasi sida hore dad badanba u sheegeen ee hore saxaafadu in bedel laga baahiyay waa colaad soo noqnoqotay oo dhowr goor hore inta la galay heshiis laga gaaray haddana mar walba heshiiskaasi uu jabayay oo tiraba ilaa 3 goor qiyaastii oo dhibaatadaasi ay dib u soo noqotay. waxaan markaa ognahay in markii ugu dambeysay heshiiskii ugu dambeeyey ay xukuumaddu xisbiga kulmiye ka dhismayd ee hore ee axmed siraayi madaxda ka ahaa inay culays saartay, culays xooga la saaray, go-aamo adag laga soo saaray, oo weliba go-aamadaasi ahaayeen go-aamo xukuumaddu dusha kaga keentay labadii dhinacba. Masidaro waxaa muuqata mar haddii heshiiskii aanu shaqeyno uu jabayo maantaba dee dagaal ka dhacay, waxaa muuqatay inaan heshiiskaasina sidii la rabay aanu u dhaqangelin. Waxaa markaa 3 maalmood oo u dambeeyey runtii saxaafadda aad xukuumaddu ama dowladduba guud ahaan haddii guddoomiyaha guurtiga tahay, hadduu madaxweynaha yahay, hadduu wasiirka arrimaha gudaha yahay, iyo madax dhaqameed badaniba aad waxaa loogu celcelinayay hadallo un dee u badan waano oo maxaa ku rahdaa labada dhinac inay dee dagaalka joojiyaan ahoo aada moodo in loo hadlayo sidii laba beelood oo cusub oo maanta isku dhacay oo kale in loo hadlayo aada moodo oo tallaabooyin aynu dee qaadnay doorkii ugu horreeyey ama kii labaad ma garanaysaa runtii waxyaala dee baaqiya in habboonaa oo kale ayaa la jeedinayay oo xukuumadda iyo dee dowladduba guud ahaanna ay dee qayb ka tahay. Waxaa runtii dee ekayd ama meesha taallay qodob heshiis oo heshiiskaa ugu dambeeyey baa sheegayay in culays gaara la saaro ciddii jebisa maxaan ku dhahdaa heshiiskaa la galay. Xukuumadda markaa waxaa la tabayaa in ficil ahaan ficilkii meesha dee xukuumaddu ay saari lahayd arrinka haday waynu aragno ciidanka uu kala dhexgalo labadii qolo uu kala dhex joojiyo maalin taadee dhimashada badan iyo dhaawaca badan dhacay mooyeen maynaan maqal wax badan oo dambe oo ka dhacay, laakiin waxay idin de garab socoto in lagu fuliyo heshiiskii hore meesha u yaalay inay xukuumaddu dee fulinteedii gasho ayaa runtii dee la tabayo meesha taalla. Waxaa run ahaanteen haddii heshiis la wada galay uu dhinac jabiyo oo wixii lagaga heshiiyey ma garanaysaa dee lagu fulin waayo si uu mid kale u xibibaa dee dhib noqon doonta, waayo kaa dambana lama odhan karo kii jabiya uun mar walba lama odhan karo, waayo dee intaasoo goor buu jabayo haddaan wax gaara ama culays gaara aanu ku dhicin cidda jabisa aanu markaa ku dhicin dee heshiiska dambe la galana cid walba way u furan tahay markaa inuu jabiyo way u furanaysa bay noqonaysa. Markaa waxaanu tabaynaa waxa weeye in layskii la saari lahaa ama rag laga xidhxidha ha noqdo ama ciddii dhibta geysatay oo la doono ha noqoto ama aduul iyo xoolo la xareeyo ha noqoto, tallaabooyinka wixii uga qoraa heshiiskii hore in xukuumaddu qaadi doonto oo ku fuli doonto dhinacii jabiya ayaa la tabayaa in meesha ay taallo in la fuliyo. Waxaana runtii haddaan maalmaha hore arrinkaa la gelin waxaa suurtagala in dee ma garanaysaa lagaba kalsoonidii xukuumadda dee laga qabay inay arrintan fulin doonto inay meesha ka baxdaaba dee iyana baqaheedu uu jiraayo waxaan xukuumaduhu ay ku shaqeeyaan maxaa ku dhahdaa nabadgelyada loo ilaaliya waa kalsooni laga qabo xukuumadda in haddii dhibaata timaado dee ciddii dhibta geysatay ay tallaabo ka qaadi doonto ayaa kalsoonidaasa ummaddu ku fadhida. Kalsoonidii dee iyay lumin baanu leenahayo laga qabay ummaddu ay ku qabtay xukuumadda oo
wixii iyadu ay dhigtay tii waxaan qaadi doonaa hadii cidi jabiisa ka qaadi doona inay ka qaadaba ayaa dil eegaya. Waxaan runtiin iyana de aan oran lahayn matal wasiirka arrimaha gudaha oo kale oo halkan dee ka hadlay oo xaaladda kulli media ka daawanayay deynu qolooyinka ugu horeeya gurmadee meesha taga uu ahaadaba runtii la rajaynayay oo wasiir arrimaha gudaheed inuu dee isagu ugu horeeya inuu arrinkan gacanta ku qabto ayaa la filayay runtii inuu dee istabaaqa labada dhinacba loo jeedinayay ee kala fadhiista quur ah. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintadaasuun inteebaynu wadayna imise heshiis markay jawaab baynu ayuun baynu wadaynaa. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waxaan leeyahay ha laga gudbo taasoo waynu ugu soo noqnoqotay arrinkaas iyo maanta tallaabadii xukuumaddu ay ballan qaaday ee birta ahayd inay ku qabanayso ciddii jabisa ayaa meesha taalla in lagu qabto. Waxaa heshiisku yaalla wuxuu doonaba ha ahaadee ha fuliso xukuumaddu baanu leenahay si kii dambe ee dee la galay iyo nabadgelyadiiba ay noogu xidhanto ayaanu leenahay taa. Ma garanaysaa ha ka gudato kaalintii ay lahayd xukuumaddu aada ha uga gudato wasiirka arrimaha guduna wax haboon inuu meesha tago hogaamiyo hawsha lafteedaba dee uu hogaamiyo ayaa runtii nala quman. Intaasaan runtii doonayna inaanu aanu gaarsiino xukuumadda aanu u maragno aanu leenahay baaqa kaalintaada waa waxbaa ka dhimana wixii ka dhimnaa ha la dhammaysto. Ciidanku gurmad wanaagsan buu sameeyey, waa ku hambalyeynaynaa inuu halkii uu ku gaaray ku joojiyo. Laakiin waxa weeye in dee la raaciyo wixii kale ee meesha ka dhimanay heshiiska ahayd ee hore looga ballamay inay xukuumaddu ka fulisaabaa runtii aanu rajaynaynaa dhaqso uga fuliso intaa laga aamin ka bixin ay weliba dhaqso uga fuliso. Taa intaasaan runtii ayaan ku dhaafi lahaa. Waxaan uga gudbayaa erey aan runtii isna doonayaan dee erey kale kiceliyo ah maalo dhaweyd oo shir jaraa'id qabtay madaxweynuhu wuxuu mar xisbiyada la weydiiyey oo arrimaha siyaasadda uu xisbiyada uu marayo uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay in xisbiga Ucid ay wada shaqeeyaan oo mar walba wada joogaan, laakiin xisbiga Wadani mar ay kulmeen oo dabeedna aanu xisbigii Wadani dib ugu soo noqon. Marka aan madaxweynaha kulannay runtii dee talooyin baan nuu geynay madaxweynaha, isaguna wuxuu nooga waramay dee xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha aanu ka hadalnay qaarkood wixii uga qorshaysnaa iyo wuxuu ilaa hadda ilaa maalintaa qaarkood wixii uu ka qabtayba wuu nooga waramay. Waxaanu se ku ballannay inuu tallaabooyin isagu qaadayo ka bacdi tallaabooyinu markaa qaadi doono u qorshaystaa ka bacdi in dee uu nagu soo wargeliyo xisbi ahaan nagu soo wargeliyo. Marka dee ilaa imaka war dambe oo nagaga soo noqday madaxweyne arrimihii aynu ka wada hadalnay ayaynu wax ka soo kordheena aynu halkii kasii ambaqaadna ah oo nagaga soo kordhay ma hayno ilaa imaka. Annaguna dee rag mar walba madaxtooyada dee ag taagan oo tallaabo kastuu qaadaya dee dul taagan ma nihin. Xisbi mucaarada baanu nahay oo hawlihiisa gaarka ah wata arrimaha national issueska ah ama maxaan ku dhahdaa dee arrimo qaran ah oo xisbigu hore ugu cadeeyey madaxweynaha inuu diyaar u yahay inuu kaalintiisa ka guto ilaa imaka wax nagaga soo noqday ama nalooga yeeray oo aanu ma garanaysaan xagga iyaga ka baaqday ma jiro. Madaxweynuhu dee isaga madaxweyne dalka ah isagay tahay haddii arrimaha dalka kusoo kordha uu u tala badsanayo inuu dee talo ugu yeedho oo ciddii uu kala maarmi waayo inuu talo ugu yeedho ayay isaga dee xaggiisa laga eegayay. Ma hayna ilaa imaka wax talo arrimaha qaranka ah oo nalooga yeeray oo aan xagga iyaga ka baaqday ilaa imaka ma jiro. Taana runtii intaasaan ka oran lahaa. Wixii dee su-aale ay weydiinaysaan saxaafaddu ma weydiinaysaan mooyaane run ahaantii labada qodob unbaan doonaya inaan saxaafadda maanta xisbi ahaan aanu u gudbino. Intaas ayga dhantay. Wasalaamu calaykum. gudoomiyaha wuu la soo hadlay wuu la soo xiriiray, laakiin dee haddana madaxweynuhu baa weli laga rabaa
taymka iyo goorta iyo dacid uu yeeray uu yeeray uga yeeranayo waynu ognahay de gudoomiyuhu uu maqnaa xalay uu soo hoyday baan filayaa waxaan filayaa de madaxweynaha weli u taalay inuu yidhaahdo xilliga aan isu nabaadno marka taasina waxaan malaynayaa weli inaanay dhicin uu dee ka wargeliyey un dhibaatada dhacday ayuu ku wargeliyey gudoomiyuhuna kaalintiisii dee ka qaaday iyo baaqii hore u dirayay uu diray laakiin wixii tala ahaaye dee laysiin lahaaye laysaga iman lahaa hadday jirto oo madaxweynuhu uu dee u tala badsanayo weli dee isagay u taallaa inuu cidii uu kala maarmi waayo uu dee ku marti qaado fadhiyo qorshaysanoo waqtigiisana leh xabad waxaa jirtay isla maanta madaxweynuhu sheegay uu ka hadlay hadal gudoomiyuhu ka yidhi goora muu ahaa in xisbi kulmiyad codka ama haysan gudoomiyaha cabdiraxmaan oo sheegay isagoo sheegay madaxweynuhu arrintaasna uu sheegay inay kala qaybsanaan bulshada ku keenayso gudoomiyuhu ku dhawaaqay madaxweynuhu yidhi arrintaas ma jirta horta dee anigu madaxweynaha kama hayo markaa anigu horta dee markaa madaxweynaha kama hayo amuruhuna haddii ay noqdaan un hebel baa waxaa kulahaaye maxaad ku odhanaysaa waa laga wanaagsanyay horta in laga maqlo ayaa fiican laakiin de waxyaalaha aynu soo maray doorashay u galay doorashadana dee cid weliba xoogaal bay u ahayd sidii wax u dhaceen iyo sidii wax ku dhammaadeen xisbiga wadani inuu tabanayay in doorashada dee ma garanaysaa runtii laga go-an togaaleeyey dee may qarsoonayn ma garanaysaa inuu ummadda u tanaasulayna may qarsoonayn ma garanaysaa marka haddii uu yidhaahdo ma garanaysaa hadal soo qaada ah doorashadii sidaa ahayd uu ka hadlo gudoomiyuhu waxaan leeyahay malaa dembi gaara ma haysto madaxweynuhu marar badanu soo qaaday dee doorashada ah maruu yidhaahdo beelihii guuleystay baan ku jiifsaday oo beelo kalaan ma garanaysaa dhinacii kalaan tixgelin siinaya iyo soo qaadistaas waa iska caadi soo qaaday madaxweynuhu inkastoo sidau u ballan qaaday aanay yaba u dhicin oo kuu lahaa waan ku jiifsanayaa dee usad biirsiimada maanta haddana ay hayaan ummaduna sidaa wada ogtahay haddana dee soo qaadistu waxa weeye sida aanay madaxweynaha dembi ugu noqon inuu soo qaaday ku waraabadiyey ayaa annaguna aragtidayada dhankaanu ka qabno aanu qabnaa inaanu annagu badinay ee si kaloo gacan tugaalaysii dee meesha u dhacday marka waxa weeye inaynu ku koobno uun labadayada dhinacba malaa war sidii qadarku u dhacay aynu ku dhammaynay un malaa lagu daayo weeyaan waabana laga horreeyay baanu dee qabnaayo taa madaxweynuhu uu ku dhawaaqay maalintu xilka la wareegayay ayaaba dee ka horreysanta gudoomiyaha markaa tani dembi gaara noqon mayso.